Bal qiyaas habeen ayaa waxaa tagtay sariirtaada adigoo telefoonkaaga gacantaada ku haysta. WhatsApp ayaad isticmaalaysaa, Facebook ama waxaad daawanaysaa TikTok. Sawirro iyo lacago ayaa kugu jiri kara telefoonkaaga. Dadka aad taqaanid ayaa kala xiriiraysa. Wax walba waxay kula muuqdaan kuwo caadi ah. Laakiin ka waran haddii qof kale uu isku dayo inuu galo akoonkaaga? Ma garan lahayd. Ka waran fariin aad maanta heshay haddii aysan ahayn fariin caadi ah. Ka waran linki hal mar furtay haddii uu noqdo albaab uu qof kale kuu soo maro. Waxa ugu cabsida badan ma aha cybersecurity computer naftiisa. Waxa xaqiiqo ah qofka mararka qaar isagoo ogeyn inuu hackerku u furo albaab. Maanta waxaan ka hadli doonaa cybersecurity. Ma aha inaan ku baro sida qof loo jabsado. Waxaan rabnaa inaan fahanno sidee loo jabsadaa, xogteenu maxay qiimo leedahay, maxaase aan samayn karnaa si aan isku ilaalino. Marka hore aan ku bilowno su'aal aad u fudud. Waa maxay cybersecurity? Cybersecurity-ga waa ilaalinta telefoonadeenna, kombiyuutaradeenna, akoontiyadeenna, password-radeenna, sawirradeenna, fariimadeena, xogteena iyo lacagteena laga ilaaliyo dadka aan loo ogolayn inay helaan. Si fudud u fahan. Haddii aad guri leedahay, waxaad isticmaashaa quful. Maxaad u isticmaashaa? Sababtoo ah ma rabtid in qof kasta gurigaaga iska galo. Cybersecurity-gana waa sida quful digital ah, laakiin waxaa jira hal farqi. Gurigaaga haddii uu qof albaabka jabiyo waad arki kartaa, laakiin marka akoonkaaga lala wareego waxaa laga yaabaa xitaa inaadan ogeyn. Hackerka mar walba ma wato kombiyuutaro weyn. Dad badan markay maqlaan ereyga hacker waxaa maskaxdooda kusoo dhacda qof qol mugdiya fadhiya, kombiyuutaro badan hortiisa yaalaan, koodhadh badan shaashada ka muuqdaan. Laakiin xaqiiqadu sidaas mar walba ma aha. Mararka qaar weerarka ugu fudud wuxuu ka bilowdaa adiga. Adiga. Hackerku wuxuu isku dayi karaa inuu ku khiyaano si aad u siiso waxyaabaha uu kaa doonayo. Tusaale ahaan, waxaad heshay fariin leh hambalyo, waxaad ku guuleysatay lacag. Si aad lacagta u hesho, linkiga hoose waxaad leedahay waxaa la siiyay lacag. Waxaad taabanaysaa linkiga, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, password-kaaga, kadib waxaa adiga tuugadii siisay furihii albaabkaaga. Tani waa sababta cybersecurity aysan u ahayn oo keliya arrin kombiyuutar ah. Qofka isticmaala kombiyuutarka ayaa qayb weyn ka ah amniga. Hadda aan aadno phishing ama dabinnada ugu caansan. Mid ka mid ah khiyaanooyinka ugu caansan ayaa waxaa la yiraahdaa phishing. Phishing waa marka qof uu isku dayo inuu kula ekaado qof amba shirkad aad ku kalsoon tahay si uu xogtaada ku weydiisto. Tusaale ahaan, waxaa kuu soo dhacday fariin leh akoonkaaga waa la xiray, sida uu dhaqsiyaha badan iscadee qofka tahay. Adiguna adoo ka fikirin waxaad diraysaa aqoonsiyadaada, nambaradaada iyo wax walba oo adiga kugu saabsanaa. Waayo waxaad aragtaa magaca shirkadda aad taqaano, logo ayaa taalo, linki ayaa yaallo. Wax walba waxay u muuqdaan kuwo rasmi ah, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay been abuur si qorshaysan loogu soo diyaariyay si xogtaada loogu dhaco. Marka fariin degdeg ah oo cabsi gelinaysa kuu timaado, ha degdegin. Isweydii, yaa soo diray? Waxay ii weydiinayaan xogtan. Linkigan xagee ayuu ii dirayaa? Ma filayay fariintan. Mararka qaarkood 10 ilbiriqsi oo aad ka fikirto ayaa kaa badbaadin karta dhibaato weyn. Marka la joogo dunida dijitaalka ah, password-kaaga ayaa ah albaabkaaga koowaad. Hadda aan ka hadalno password. Dad badan waxay isticmaalaan password aad u fudud sida magacooda, taariikhda dhalashadooda, mise xitaa 123 password amba qof xitaa ay jecel yihiin. Dhibaatadu waxay tahay password-ku waa furaha akoonkaaga. Haddii aad gurigaaga qufusho, furahana aad surto albaabka agtiisa, qof kastoo yimaado ayaa geli kara. Password fududna wuxuu la mid noqon karaa. Taas waxaa ka wanaagsan inaad isticmaasho password dheer oo adag. Tusaale ahaan, halkii aad ka isticmaali lahayd erey gaaban, waxaad isticmaashaa jumlad amba isku dar si aan si fudud loo saadaalin. Sidoo kale waxaa kaloo muhiim ah inaydan isticmaalin hal password dhammaan akoontiyadaada. Sababtoo ah haddii hal akoonti password-kiisa lagaa helo, haddii password-kaas meel kasta aad u isticmaashay, dhibaatadu waxay ku sii fidi kartaa akoontiyada kale. Tuugaduna waxay si fudud uga adeegan kartaa dhammaan akoontiyadaada, waayo adiga ayaa u fududeeyay. Waxaa jira qalab la dhaho two-factor authentication. Hadda waxaa soo ifbaxaya qalab aad u muhiim ah oo la yiraahdo two-factor authentication 2FA. Muxuu yahay? Aan tusaale fudud mar labaad qaadano. Waxaad leedahay guri, waxaad leedahay albaab hal quful leh. Taasi waa password-ka. Laakiin haddii aad ku darto quful labaad, xitaa haddii uu qof helo furaha koowaad, weli ma geli karo. Taasi waa fikradda 2FA. Markaad login samayso, waxaa laga yaabaa in lagaa rabo koodh kale amba app authentication amba qaab kale oo xaqiijin ah. Sidaa darteed, haddii adeeg aad isticmaasho uu bixiyo 2FA two-factor authentication, haddaba shid waxay si weyn u kordhin kartaa amniga akoonkaaga. Moobilkaaga wuxuu ogyahay wax badan. Hadda moobilkaaga ka fikir. Moobilkaaga wuxuu kaydin karaa sawirro, fiidiyoyo, nambaro, mesejo, location-ka, emailka, social media, dukumentiyada. Mararka qaar xitaa xog lala xiriirinayo lacag. Sidaas darteed, telefoonkaaga ma aha keliya qalab aad kula xiriirto dadka,
waa sanduuq ay ku jiraan qaybo badan oo noloshaada ah. Taasi waa sababta telefoon kaa lumay ama lagaa xaday uu noqon karo dhibaato weyn. Waxaad isticmaashaa screen lock, pin adag, fingerprinting haddii telefoonkaaga ogolaanayo. Software-ka telefoonkaaga cusboonaysii. Apps-ka aadan u baahnayn ka saar, si gaar ah siinin app kasta permission kasta. Apps-ka amba programyada maxay tahay inaad u ogolaato. Marka aad app cusub mise program cusub aad rakibto ama aad Play Store-ka kala soo degto, mararka qaar wuxuu ku weydiinayaa inuu isticmaalo location-ka, inuu isticmaalo microphone-ka, inuu isticmaalo contact-yada ama nambarada, inuu isticmaalo sawirada. Dad badan waxay riixaan allow u ogolow, laakiin joogso hal ilbiriqsi. Waxaa isweydiisaa app-kan mise program-kan muxuu uga baahan yahay fasaxan. Isweydii haddii aad soo dejisay calculator, muxuu calculator uga baahnaan karaa nambaradayda. Haddii app aanu u baahnayn permission gaar ah, ha siinin. Permission-ka mise fasaxa aad siiso programyada sidoo kale waa muhiim. Wi-Fi-ga dadweynaha. Hadda aan ka hadalno Wi-Fi-ga. Waxaad tagtaa meel dadweyne, waxaad aragtaa Wi-Fi bilaash ah, waxaad leedahay free internet, waa connect garanaysaa, laakiin ma ogid yaa leh shabakada, yaa maamula, ma yahay network rasmi ah. Ma aha Wi-Fi kasta inuu yahay khatar, laakiin waa inaad taxadirtaa, gaar ahaan markaad qabanayso waxyaabo aad u xasaasi ah. Haddii aad isticmaalayso Wi-Fi dadweyne public Wi-Fi, hubi inaad ku jirto adeegyo ammaan ah, qalabkaagana uu cusboonaysan yahay. Oo haddii shabakadu ku weydiiso waxyaabo aan caadi ahayn, ha ku degdegin inaad aqbasho. Xogtaada maxay qof kale uga dhigan tahay? Hadda su'aasha weyn, maxaa qof kale u rabaa xogtaada? Qof ayaa laga yaabaa inuu yiraahdo, aniga qof muhiim ah ma ahi, maxaa xogtayda loo rabaa? Laakiin xogo yaryar markii la isku daro waxay abuuri kartaa sawir weyn. Magacaaga, meesha aad joogto, dadka aad la xiriirto, waxyaabo aad jeceshahay, goorta aad online-ka tahay, meelaha aad tagto, waxyaabo aad iibsato, waxyaabo aad raadiso. Mid kasta keligiisa wuxuu u muuqan karaa wax yar, laakiin markii la isku daro waxay noqon kartaa sawir aad u faahfaahsan oo qofkaaga ah. Taasi waa sababta xogtaadu ay qiimo weyn u leedahay. GPS-ka iyo location-ka. Waxaan horey uga soo hadalnay sida GPS-ka iyo location-ka uu muhiim u yahay. Bal qiyaas qof og subax kasta qofkan hal meel ayuu joogaa, galabkii meel kale ayuu joogaa, sabtiduna wuxuu booqdaa meel gaar ah. Haddii location-kaaga si qaldan loo isticmaalo, wuxuu qof kale siin karaa faham ku saabsan dhaqdhaqaaqaaga. Taasi micnaheedu ma aha in GPS-kaaga gebi ahaanba aad damiso. GPS-ka waa teknooloji faa'iido leh. Waxaa loo isticmaalaa maps-ka, navigation-ka, gaadiidka, delivery-ga, emergency service-ka iyo adeegyo kale badan. Laakiin waa inaan fahnaa teknooloji kastoo faa'iido leh waxay u baahan tahay isticmaal mas'uuliyad leh. AI-ga iyo cyber security-ga. Hadda waxaan imaanaynaa mustaqbalka artificial intelligence-ga. AI waxay naga caawin kartaa cyber security-ga. Waxay ogaan kartaa dhaqdhaqaaqa aan caadiga ahayn. Waxay ka caawin kartaa shirkadaha inay ogaadaan weerarada. Waxay falanqayn kartaa xog badan si ka dhaqsiyo badan qof. Laakiin dhinaca kale, sidoo kale AI-ga waxaa loo isticmaali karaa in lagu sameeyo khiyaanooyin aad loogu qanci karo. Fariimo been ah ayaa noqon kara kuwo aad u fiican. Cod ayaa laga yaabaa in looga dayado, sawir ama video been abuur ah ayaa laga yaabaa in lagu sameeyo. Sidaa darteed, mustaqbalka cyber security-ga ma noqon doonto keliya kombiyuutarkaaga ilaali, waxay noqon doontaa wax kasta oo aad aragto mise maqasho xaqiiji. Sidee ayaan isku ilaalin karnaa? Haddaba aan soo koobno. Haddii aad rabto inaad bilowdo maanta, samee waxyaabaha. 1. Samee password adag oo gaar ah. 2. Ha isticmaalin password isku mid ah akoontiyadaada. 3. Shid 2FA meel kasta oo muhiim ah. Ha taabanin linki aadan hubin. 5. Ha siinin apps-ka permission ayna u baahnayn. 6. Telefoonkaaga iyo apps-kaba cusboonaysii. 7. Isticmaal screen locks oo adag. 8. Ka taxadir Wi-Fi aadan aqoonin. 9. Ka taxadir fariimaha ku cabsi geliya ama ku leh now. 10. U arag xogtaada wax qiimo leh. Gunaanadka, marka cyber security-ga ma aha keliya wax shirkadaha waaweyn ay u baahan yihiin. Ma aha wax ay keliya u baahan yihiin dadka kombiyuutarka yaqaano. Adiga ayaaba u baahan. Telefoonka aad hadda gacanta ku hayso wuxuu noqon karaa meesha ugu badan ee xogta noloshaada lagu kaydiyo. Sidaa darteed, markuu qof linki kuu soo diro, ha ku degdegin. Marka app permission ku weydiisto, ha iska dhihin allow. Marka account-iga ku leeyahay security code-ka, ha la wadaagin qof kale. Marka aad samayso password, ha ka dhigin wax qof kasta iska qiyaasi karo. Xasuuso hal jumlad: qofka ugu horeeya ee ilaaliya xogtaada waa adiga.